بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبدا جسيال مانتين بملك سوى شوكتان كوزو دوادا متكبدا برمشة ديجان كيري ورجيس عمتنا كاليان دي سوكت بنا تطبعت كان هدية بغدر برمشة ديجان كوحين كوزو قادندونا وزارة ديجان كي اسمها الكعبيرة الصومالي لان وكل واغضي انكو بلاضي يدك بوني كدل كاي كابلا بدون تو اولار القيبينات سيدت كو يقف ايديستان حلي قلقو تشرو حلي روباتكا الضيرتا ديغانكا هدان لدوهي هدان دير تلو إلالي هدان لدوغانين دان تينا todobaadkan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cibilada Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gudahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka bilaabi doonto ololaha dhir qaybineed oo ay ugu talagashay in bulshadu ay ka faa'iideystaan sidii dhirtaas ay u beeri lahaayeen xilli roobaadka dheerta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cibilada ayaa sheegtay in ay qaybin doonto dhir gaaraysa 200 oo kun oo geed dhirtan ayaa wasaaradda deegaanka ay ugu talagashay in ay gaarsiiso isla markaasna ay u qaybiso xarumaha iyo hay'adaha dawladda degmooyinka kaya gobolada dalka iyo sidoo kale dadka caadiga ah wasaaradda ayaa waxa ay u sameysay kaltan ay dadka iyo hay'adaha si iyo wasaaradaha si kala duwan ay ku soo doonan karaan dirtaasi hadaba si aanu xog faahfaahsan ugu helno arintaasi isla markaasna aanu ugu koorgalno qaabka ay u shaqeyso xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada Soomaaliland wax barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo booqday xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaan halkaas kula kulanay mas'uuliyiinta واحدة ديرتا يداقي وزارة ديغان كي يسبدال كعبلاد السومالي اللان اي مسوليين تا حارون تا ديركوبعين تي وزارة ديغان كا اي مقالة دهر قيسة وقورين تي وحان لكل مي احمد ابراهيم ورسمي احمد حاجي واغا اسماء واحدة ديرتا يداقي وزارة ديغان كي يسبدال كعبلاد السومالي اللان وفافاهيني قسيي والله رلقيب نادا اي كل واقضي وزارة ديغان كي يسبدال كعبلاد بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا ددوينة arinta aadan faafayn ka bixiyo waa run aan ku dhawaaqay ogeysiis sheegaya in aan ku in la qaybinayo dhir noocyo kala duwan isugu jirta maadaama lagu jiro xilli roobaadka dayrta si ay dadku uga faa'iideystaan dhirta aan ku diyaarinay xarumaha dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada ee gobolada oo dhan dhirta waxaan ugu talagalay ummada in runtii looga faa'iideeyo dhirta sida ogtahay xilli jiilaalka waa la barbaariyaa lama beero xarumaha dhirta baa lagu barbaariyaa xilliga roobku soo joogsado ama roobku bilaabmo dadka loo qaybiya markaasi ay fursad u noqoto oo u banaanaado neersirigi ama xarumaha tarminta dhirta ay u banaanaadaan oo dhir kale hadana loogu beero shaqaalaha fursad kale ay deeb tii horena looga saaro mid dambana loogu beero ayaan ugu dhawaaqnay inaan dadka reer Soomaaliland ay ka faa'iideystaan dhirta faraha badan leh ee xarumaha kobcinta dhirta ee gobolada ku diyaarsan iyagoo si firi ay ku helaya haday tahay gobolada degmooyinkan leeyahay gobol waliba ka kooban yahay haddii tahay dadka xoolo dhaqatada ah haddii tahay dadka doonaya dhulka nabaad guuray ee kuwi lagu dhireynayo way ku jiraan harkiiba ku jira noocyo fara calafkii xoolaha noocyo fara badan bay isugu jiraa cid walba wixii ay daneeyayso ayaan runtii ugu balan qaadnay halkan ugu diyaarinay dhirtaas waa naga diyaar maalintii la qaybinayay maanta ugu horeysa oo runtii aan sugeyna dadka wixii maalmaha loo qoondeeyay in loo qaybiyo degmooyinka xarumaha dhana waa loo diyaar shaqaalihii u raayay waa maqaatir ahaan dhirta qaybin samaynaysa hadda waxa diyaarsan dhirtaasi ku diyaarsan 200 kun baa diyaarsan imanka imisa gobolada waxay ku diyaarsan yihiin Hargeysa imisa gobolada dhan ma waxay ku diyaarsan yihiin gobolada intooda badan waxay ku diyaarsan yihiin magaalada Hargeysa xaruntan tarminta dhirta aan dhex taaganahay oo Hargeysa Boorame Burco Berbera Sanaag ama Xirgaabo Xeerfuyn Saraar intaas oo dhan bay ku diyaarsan yihiin waan gartay marka bal waxaad samaysay jadwal aad ugu talagalaysaan in lagu soo doonto dhirta
هذا نقول الله وزير ذا يهده دولدة دولضة هوس الشعب كذا شذو كاتس شذي ودكسية شذو كاتس وحو ودكسية هاي فنتي وحن صور ضعف وكره كير نغنى يا وحشرة حرمه ديار سن إمك لكن ولي أن وحصو صار كي بلعبن شذو أدوينه هي قبيلي أوكلة حرمها سوي ديار سين لكن ولي وحصو صار كي ما يبلعبن لسمع كوس هذا هذا المكان أصور نغضو شذو كانوا سمينه وحوي صدح ذا معلومات وجوه الرئيسة كبر عام أحد سنين ثلاثة وحنو قانتين إن لورو تجموينك قبل ولبك كوبية صدح ذا معلومات يصادون تان قالوا ولبك جديد كذا كنسته تبين اللور هرا درت عيدونا يعني استمر كان ينعي مسؤول كان نقدان درت جودت كذي ديارين تيدي ديعتر كذي ورايبين تيدي يبيرس تيدي أنت بقى مسؤول كان نقدان وأنا درت هذا يعني لبعض معلومات كل حاجة وحنو قط رجع لي هذا الدولد حفيسية الدولة درتي لو بيري إن لقعته سدا فرقسام بروح برشدة أوكر حفيسية الدولة إنستيوشنز كا وحبرشدة عافمات كا إذا ماذا حريه وده محام كورة هذا أول وحلا لو هي حفيس الدولة ده يقو فرمنتر بابليك إن برايف هذا بابليك هوان لهي الدولة دولة ده إنستيوشنز كا سان وقطرة قال لبده معلومات كويتة أربعة إيه خميس وحكوسي حاجة سبت إيه أحد أوكر وحنا وقطرة قال لي ذاتك تدوينها تقولون ولا بقى يبغون نغني أنا قايبوح نغني سكون أنا دقمي قدي مني درتوا دي هم قالوا إنك دكان هذا دقمي قدي مني هذا نقف كسامة صادورنا كرواي دقمي بيسو دورنا يا لكن تذكر فرقسام بدوينا هي جيلي ده وكله أما ميلها أيوة أي بيري يعني رنتي قولك أنا بتجري وكله تدوينا إنه عاصو كله أيان أقول تلاقى لا بد من الموضة سبت يا حد ويك صوص هذا وكله يجنا إنا نسيونه شدوا الكنيسة سون بوسو وريجية ومرك لا بد أصل لما توه حساب لا مياه أنا صدق دي لا بد عش كلا مرك ويك واسد عش دجمون كل لكن ويك نقص ويك هو نغنيه لا من الموضة بنغنيه وهي سبت يا حد وح قادني تدوينها قادني يجون لا بد كل حقي لي مكان حول قال خلني مدين تلاقي بسعونا يعني تلاقي بقول تلاقي شيء نصلا مدد وحن أقول تلاقى لي أنت حلق الرواب بسعونا يو إلى إنتهى الجارين قبل كذا الرابك إنتهى الدمانة ذا أي بحده ولقو بيره قابيه لقو ترى قال إيرنتي تدوينا دت كويحي دناينا يا أردن وأنا قو ديارني وأنا لور يا وأنا نقو ترى قال إنت حل الرابات كي من كده صدق بلاد الرابك إنه صدق إنك استوى الرابك ده مرة كغارك وديره هي بعد يقان حلقة وتشوك سنة يو فرقسام البشر أكتوبر إير نوفمبر هرنتي ذا أردن بشا وحنا قلت لك على إن درت القاضي. وان قلت محامك وح شروطك حرانة يدتك صادرون يدتك أي تهين السمايان. شروط ذكرية كحرانة وحوية وقفك إنه كان صدق ويلك وكو قادنا يجاديتك وكو قادنا يدرت. إسلام مر كان أودي أرسل جودتك وكو بيري يدرت. إد درت القاضي سأل سين يرى إنه قتوق إد مسؤولهم مسؤولية جيتك قاضي جيتك وحوية النار والمير ميل بالقو بربارية تطبع كشقيه الصبح والبورابية وحوبة هي مر كعيد اللي جرده. إن عدي مسؤولية دي سلوا ريكتو أو ورابسه قد أصيد دياريسه بيه لغو ورابينه يلاد دياريو ماشي قابتي لغو بيري يعدي إلى لنا سي يوحي لغو إلى لنا يبقى أنت قفكنا ونقله وريكم مسؤولية ديس بركا تاسو حوية تباب الشهر أنا قفك يتلاقي هذا أنا سين إن لكن شروطك وحرنا وحوية قفك إنه كان صدق قاديتك وقوق عادي كلي قدرت كنا ودي أرسله وقت بدبادي دقيت كا سديل محوها على وح حكيت شنو يعني بدبادي أما قفك مش قاطع جيت كاسي ومسؤولية دي هيد وجيت خاب يارو على اليوم كصبحي ولا بدبادي ده سيرنتي ومسؤولية أقوين مرك جيت كانوا هلكنا وكتك أو لكل ما يوشهيو وحين أكون حرنت عدة وقوق عنكرو قف مسؤول دي أنا قدرت كأردن قف فلبا وان ترى جرينا أنا نسكت جرينا وعي جرينا سمينه وركوع عي جرينا دتك سدعم كوش يجين وجيت كني هاي إلما يروكله إنه ورابين وباهية إنه دريا وباهية إنه وباهية وحك عليا وحي وحي عليا أردن أنت وبرباري كوريا لا عايو مركا وعي جرين بنسمينه أنا قبلش ده أنا أسمينه تذكرنا دي لبقى يود بيسويش رانا وإحنا ووحي حفيسية الدولة دي يروح كاسوك لوحرين وارون حرن بيه هنا لا أنت بدن كو لوكان لجيا رنتي واحد بدي وي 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 ودري بهرا لكن كو ضيع هذه الشارع ونقص وقارا وح وي كو تدوينه قاتان جيت جيت كأي تدوينه يلا بدأ يصدح لأي قاتان رنتي واحد لجيا بقى إني دي أمر حوله منان قف كمسؤولية ووقع عن قلم مسؤولية دي سأيك وحرنت ويا قف كمرك ولا جيت كأنا بيري أنا أباهن أنا قاتان يا أنا قرا أنا رنتي وح وعي قلنا كوس حبسنا أنا وسينه دي استجان كوري كنا مسؤولية دي مرك قفنا مسؤوليته وكسب حياه ودري على ووربي هذا وإلى عليه قفنا ده وضيعة مرك هذا قف كضيعة أنا ودرت بمسيرنا هدي وأنا أقوم صنه وات لكن محل كوجات قف كا إنه مسؤوليته كسب حياه إنه ضيعة وحنا سمعنا تبقل
وعيقلين مركورنا وعيقلين بانو سمينا مركض دمانا دبقال بانو سمينا دبقال كار هنتي نومس وراق شونتي انت بادن انو قويس والبقوري قيسا قالو لكن وحيانو كقارنو وانو دادالة واسدا واي هاي inta badan xarumaha dhirta lagu kordhiyo ee dawladda ku faraxsan yihiin waxaana jirtay in wasaaraddu ay wado qorshe ay ku soo kormeerayso kuna soo tiro koobisa xarumahaas waxaan intan ugu wadaagi kartaa wasaaraddu runtii xarumo farabadan bay 13 xarumood ba ka jira gobolada kuwa imanka gacanta lagu haya sameyntoodii waan wareey shaqadii bilaabin iyo kuwa shaqeeyay isugu jira wasaaraddu meel meel walba waxa ku diyaarsan shaqaale ee wasaaraddu ugu talagashay oo runtii sida halkan aad u aragtay imika inay shaqaale badan ku diyaarsan yihiin oo subaxii u soo shaqo tagaan inkasta ba hal leekaadeena goob kasta oo xarun dhirta lagu tarmiya waxa jirta cid shaqaale ah oo waajibaadkooda shaqeeyaha inay subaxii u soo shaqo tagaan oo dhirta ay beeraan oo ka shaqeeyaan marka wasaaraddu gobol kastaana wuxuu leeyahay isuduwo iyo maamule kuwaasi waxay mas-uul ka yihiin mandate-ka ay ka mid ee mas-uuliyadda ay ciidda waxa ay ka mas-uul yihiin buu ka mid yahay xarun waliba iyagaana lagala xisaabtamo cid kastaana waxay leedahay runtii budget loogu talagalay oo lagu tarmiyay xarumaha tarminta loo qoondeeyay dawladda Soomaaliland ay u qoondeysay oo la siiyo oo runtii lagu dabagalo oo runtii wax soo saarkoodana runtii lagu xisaabtamo waa tahay aad buu mahadsan yahay axmed ibraahim warsame ee gaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland oo sharaxaad diga siinayay dhir wasaaradda deegaanka ay ugu talagashay in laga qaybiyo gobollada iyo degmooyinka dalka geesa kale waxaan jecel lahay inaan barnaamijka ku sii socono oo aanu la kulanno halwadanada xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee magaalada Hargeysa si aanu xogo faahfaahsan uga helno hawshan ee sida u socoto haatanna waxaan la kulmay sayid abdullahi oo ah madaxa xarumaha dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada Soomaaliland sayid soo dhow bal faahfaahin waxaan naga siisaa qaabka xaruntani ay u shaqeyso iyo dabcan sidoo kale hawlgalka qaybinaada wasaaradda deegaanka ay ku dhawaaqdeen bilowday bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin hadaan is aadba maasantay waan ku dhawahay horta xaruntan aan joognaa waa xaruntii guud ee wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada waana xarunta ugu weyn Soomaaliland ku taala waana xarunta base-ka ah waana xarunta ugu shaqaalaha badan leh ee shaqaalaha ugu faraha badan ee joogan waxaana tahay xarunta ugu wax soo saarka badan maadaama shaqaaluhu fara badan yihiin waa xarunta dhirta ugu faraha badan la saaro oo ay sanadkii qiyaas ahaantii dhir dhowr boqol kun 400-500 kun baa la saaraa oo sanadka oo dhan la bixiyo halka badnaadaan sanadada qaar salahan hadba sanad ku soo roob ku yahay dadku kugu yimaadaan marka waxa laga yaabaa in sanad dadka dhirta la bixiyo ay ka badnaadaan laakiin sanad kasta dhirtu dhir fara badan baa diyaar ah soo saara xaruntan santarka ku taala xarunta weyn dhirta taalaana waa dhir kala duwan oo waxaa ka mid a anaga xoogga saarna waliba dhirteenii xero dhaqanka hayde si aan maadaama wasaaraddu ay tahay ujeedada wasaaraddu waa santaba inay deegaanka ilaaliso deegaanka xoog wax la saaraa dhirta xero dhaqanka wadaniga saahid wadanka anaga dabar ku hayn waxaa kama marna dhirta kale quruxda ahaayee dadkii halka loo beeranayay ama loo beeranayay quruxaane greeninka loo beeranayay oo waxaa kale ku jira dhirta kale ina fruitska loo beeranayo taana waan ku dhexdarnaa waxyaabahaasoo dhir kala duwan noocaas ayaa taala xarun taala oo hadda noo diyaara markasta nagama goodee way istaba socotaa markay qaar ka baxaan qaar baa soo baxo waa routine shaqo joogta ah waa shaqo joogto maalin kasta sigla 16 shaqeynaba 16 wada shaqeeya bad kama ma wax jiraa xilliyo gaar ah mise bilo gaar ah loo soo saaro dhirta mise sanadka oo dhan way socotaa sanadka oo dhan dhirta socotaa waxaa jira xilliyo gaar ah oo qoondeysan oo dhirta la qeybiyo jiraan imika xilligan oo kale lama bixin jiraan dhirta laakiin waxa markii la arkay jawiga in roob jiro wadanka oo dhan saadaasha cimilada ku hayno dadkuna ay soo fahmayaan dhirta soo fahmayaan ayaa waxa la sameeyey in lagu dhawaaqo dhir bixintan iyo markaba socotay oo haddana si guud loogu dhawaaqo si dadkii ay dadkii ama xoolo dhaqtada ahaa ama dadkii beeraleyda ahaa ama dadkii caadiga ah guryaha ku beeranayay say chaniska ugu faa'iideystaan laakiin markii hore waxa jiray hal bixin jiray sanad waxa jiray wax xal ay cayimano abri 15 maalinta dhir bixinta Soomaaliland u qoondeystay oo lagu cayimo ba jirtay laakiin markii isbeddelka cimiladu isbeddeleen ee waqtiga roobka sareeyay dadkiina wacyi dadka kor u kacay waxa la sameeyay in dhirta free laga dhigo oo dadku ay bixiyaan dadka la siiyo la bixiyo oo qaybiyo xilli walba laakiin doonaysaan in geed la soo saaro maraaxil kala duwan ma maraa si fiican bal ka warran maraaxil kala ku qabilaa maaha lagu dhamaada hadda su'aal fiican baad weydiisay kulay dadku waxa arkaa geed baxo qorax badan oo la siinayo loo dhiibayay geedku da marxalad fara badan buu soo marayaa moogti waxa laga yaabaa geedka halkan laga qaadaa inuu 3 bilood fara badan jiro moogti oo dadku soo geedkiyo mitir gaaray ama 6 cm gaaray qaataan laakiin
marka intaas sheedka wala diyaarin waxa la baahan yahay in ciidi bahayo sadex ciidood baan isku darnaa ka duwan ciidi kale yahayd ama ciidi ciidi madaw ciidi niistahayd iyo digadi mid kastaaba shaqo gaaray sheedka u qabtaa oo mid biyahay u qabtaa mid biyahay sideysa midna wana faqada geeska hadana waxa jira system gaar ah oo isku daro oo heshiyo baa jira isku daro ay shaqaalaha u toobaran yihiin inta marka la sameeyo botiski ama bully baggy ama bacdi yarayd ee lagu beeray baayadna la buuxinay la fil gareynaya taamka bacda la buuxiyo ee bacda soo yidna marxaal soo maraso bacdiyo kaliya laba bacdiyo la daloolinaya meel biyaha hawada biyo ka baxaan hawada soo gasho ayaa la sameynaya wala buuxinaya hadana line baa la sameynaya oo line kasta sad aragto lama fara badan ba 500 line 500 xabaas line ka kumay madax buuq kumay inta marka la sameeyo wax ku xiga sheerki oo noo diyaar marka lagu rido hadaan sheerki ma marxaasi marayo sheerki la iska ridmayay waxa sheer trid ma jira sheerka ka duwan mid boqof adag leh midba aan qof adag lahayn midba u baahan inaad kariso midba u baahan inaad biyo qabo ku rido midba u baahan inaad xoqdo hadaba garatay waxa marka inta soo dhawmaro ba sheerki oo hadana trid midkaas oo marad lagu ridaya hadaan waxa jira sheerki ba ka duwan oo sheer dhabsiga ama sheerka inta hoos loo gelinayo waa sta aan kala keenay waxa jira sheer dad aad inta lagu talagalay ka fogaayso asoo baxayn ba ama dhimanaya ama aan wax dhaafsay intii lagu talagalay in jiba sheer ku jira imperialist in jiga ayaa ugu talagalay inuu ciid iska qaad karo marka intii ciid iska qaad karo dhaafsay marka bixmay waxa ay soo dhama la tixgelinaya marka inta la tixgeliyo waxa sameeyay dadan wala waraabinaya marka la waraabiyo waxa jira dana waxa jira iska jawaab time table ma jira xil la waraabiyo xil la waraabin xil geedku u baahan yahay waraab xil ma baahnaan hada marka taa dhameeyo waxa soo baxaya geedka soo biqlaya marka soo biqlaya dadan laga waraabinaya maxaluun buu qaba geedka maxaluun san yahay maafmad qaba adu xanuunsan yahay xanuunkiisu waa sidii wala dhagaws garanayaa waan garta waxa ma geedkii weyn ma ahe wuxuu sameeyaa processka dheer ee fogaa ee waqtiga laabanaya iyada wax isweydiilay miraha laftigooda saa loo hala iyaga miraha laftigooda waxan sirka waxa leenahay team kamida team kay kamida oo sir collectionka noo sirka noo sawiraya iyo shaqadii halka lahaya bay marka shaqadaha ka baxaan ayaa sirka sawirayaan ama dibada ahaato ama gudaha ahaato dibadda inta badan wax adeegsanaa maadaama wasaaraddu ay leedahay isduwayaal leedahay shaqaalaha joogan qaar fulistari gaara shirarka u baahan lahayn ka dhirta dabar goos kale maraag biyaad iyo kale maraag iyo kale dabowalkii kale magaalada laga dhex dhimay moogti wana dibadii markaa dadkii aad ku xirnayd ka mid ah wasaaradda fulistari gaarki waxaan la hadashay jiraa maraag ma bislaa shirkiis ma dalacay daba garatay kuwa soo ururinaya wixii halka laga heliyana idoo soo urursanaysa anu sir collection waa xaalada ugu adag weeyaan waayo shaqada ka wax laga yaabaa inay isku baabagato laakiin sir collection markasta waa xaalada ugu adag waa waqti badan baa qaata meel fog baa laga doonaya haddana marka la soo doono sirkii badan la kelin garaynaya wixii xumaaday wixii kale waa laga soo gurayaa sir ku keenay unde soo dum haddana okay aan baxayn kii kala sameeyaysa haddana store baad garaynaysa store garaynaysa biritaanki waa taa imiga geedka kale muddo intee lag baa lagu talagalay in halkan aan joognay xarunta dhirkobciinta naga dambeeyso kale inuu yaalo nursery siisaba maku nursery siisaba maka la qaybinayo hadaan dumu noqdo waa dhowr nooc moogti kan aan joognay waa permanent nursery mina waa temporary nursery temporary nursery waxa yaaba in lagu talagalay in muddo ay taalo muddada meesha ujeedada lagu talagalay in laga beero dadana hadii lagu talagalay dhir meel dhirta laga jaro xaalad ku dhaco kale inta aan la yar dego marka dhirta baxdo laba bilood jirto meelaha ay dii qabsan karto meel lagu taag lagu beero waa temporary nursery waa laga guuriyaa mowti laakiin maadaama base yahay waxa laga dhirta qaarin 4 bilood taalo qaaf 4 bilood taalo dhirta noo taali hadii ay gaadho xidid gaadho waxa ku sameeyaa root pruning waayo geedka uu dhaafay xididka mowti marka waa si geedka uu kumbida kugu sii aalo ay inta ku yimanayaan dadkii u baahna asiinisi ama la qaybin xiliga qaybinta gaalisi ama qofkii ama salaahan waxa jira dhirta qaar oo dadka qaar ay jecel yihiin iqaana jecelayn oo de ila ku xirantay aqoontadeedii waxa jira qaar ay ugu arkaan oo ficnaan ka tagtagaan marka uu baxo marka waxa sameeyna xididkiina uu gaabso meesha ku celiso marka ka warayso magaca shaqalaha nursery-ga u tababaray oo waxa jooga qaar shaqalad senior-ade ama meesha ugu himi ba joogay moogti oo dad badan baa shaqeynaya waxaan shaqeynay qarashay toosan shaqeynay oo siin yara joogay moogti waxaan in badan ku dhex jiray oo la qabsaday maxaa caqabaday jiray inta badan dhibaatooyinka howlahan gacanta ku haysan dibadda samaxaa kamid niyo aan arto caqabadaha inta badan waa xalaynaa hadda kulli caqabada aday ku xirantahay dadka dabaalanaysa moogti laakiin inta badan caqabadan soo wajahda waa sir collectionka maadaama de meelaha sir ka soo waran ay fog yihiin oo aan oo taa qofka difaasa wax laga yaabaa inaanu inuu isdhigta badan islaado aad barbaad goor saas ka daayo tasiirka xilligiiba iyo wasiir geed ku xidhan xilligi u dhaafo marka caqabada ugu badan waa sir collection ka laakiin waa la xalinaa waa anaga hadeel shaqadeeda ku xidhantay moogti shaqaalihii marka inaan debarno waan adana maareyn waan maareyn inta badan maareynaa caqabad kale caqabad kale inta badan jirtaniyo caqabada kale jira caqabada kale waxa kale kamid ah xarumaha jira wadaragtay
beeraha dadka beeraha u beeraha barti moonti beeraha dhigay master beeraha ay digaanka labada way marka beeraha waxyaabaha caqabada marka udan ka jira xakamida xaruna mili baag kamid yahay ama waxa caadeen geed fulay marka waa common ama dhirta dhirta ahaado fruiting ama dhirta kale ahaado u fuulaya qaar wani cid ay u jirtaa marka taas oo caqabada kale caqabada hadana wax xalinaa ma anagu adigsanayna aqoonta leenahay iyo iyo insha Allah iyo yaane ugu dambeyn dadka ugu badan ee ama xarumaha ugu badan ee dhirta gaarsiisan ama idinka soo doontan xayay noo imaka dadka aadka u jecel ee dhirta jecel danaya waa dadka imaka ee xoolaha dhaqda xoolaha dhaqdadki waxa imaka waxa systemkii xoolashada wadankii soo noqotay system soo ranging leh hadii inta xoolaha meel dajiyo ama wax loo beeriyo ayaa jiro dadka beer sameysanayaan dadka baa inta badan dadka xoolaha dhaqda aad noogi maada anagoo dhiri gelinayo dadka xoolaha xiyahayo ee dhirta xoolaha cunayeen kamid yihiin maraabiyadiga dhirta dhe aad kooba baxday hor u koraysay xoolaha baan seenaa marka markasta markaan kastoon jeedinina hadal iyo afka ka ka dhignaa maadaama iyagu ay yihiin dadka ugu badan ee ku xiliyeen dadka labaad doonta waa dadka magaalooyinka ku dhaqan waliba Hargeysa Hargeysa magaalooyinka way ka duwan tahay dadkeedu waxay moodaan kiira ilbaxsan dadka cagaarinta caasimadda ha marka dhirta soo doontaan waa ka soo marka dadka community labada community kala duwan ay dhirta aad u jecel soo doonta inta badan wax laga yaabaa dadkeenu inay faham saa u balaaran ka haysan marka dhirta laga hadlayo dadka qof geed qaatay wax laga yaabaa inaan u aragba geedkaasi inuu tus qaado baxo iyo inuu dhinto inaan kala jaleen kala jaleen arinta iyaga caqabad ma tahay wallahi inay caqabad weyn oo taagu daranba faadaan waxaan u geedkan faasanayn bade oo qaban iyo wax u gudayo waa mushkilad weyn laakiin geedkan dhorto ee noloshan Ilaahay wuxuu abuuray waa jeen wax isku xiran wax bilaash hadla la abuuray ma jirto geedkan wuxuu abuuran yahay sujintaanagu aan nafsanayna inaan ku taagan qaadanayno geed kamaraysa qofku uu isaga faasanaada haduu qof faasan yahay noloshiisa qayb kamid geedka kamid ka timi dow uu dhaqaalanayaa mooti walaalnaya xoolaha uu dhaqaalanayaa ku xiran imanka aad caadaan ma taagnaan karin cabaar anagu naga taa iya hadduu gedeen had doonin halka waa geedkii wakay maaya marka nolosha dhan geedkii bay kamaraysa xadiis xadiisna uu jiray oranaya hadii uu qiyaamo dhacayo geetimireed geetimaha ila beero mana wax laga hadlaya adduunyada baabadeba ilturgiyo baba adduunyada dhisana hagaagsan ya marka wax laga hadlaya muhiimada geed ku leeyahay marka geedku markasta waa completely waa nolosheeni weeyaan marka in dadku ay ka saago warayaan ba muhiim faasiladan hadiyad sayidow ma shukran ma santeela haatana waxaan taaganahay mid kamida goobaha lagu diyaariyo dhirta marka la rabo in la abqaalo waxa balan jecelahay inuu sharaxaad naga siiyo maraxilka kala duwan ee horena sayid nagu sharaxay maxamuud saalax oo ah maamulaha xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka ee isbitaalka cimilada ee magaalada Hargeysa marka isaga ayaa sharaxaad balan naga siin doona maraxilka bilowga illa marka ugu dambeysa ee uu maro marka geedka la diyaarinayo bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waa manager-ka xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada qaybta dhirta iyo kobcinta dhirta waxaan halkan tusaale ka bixin doonaa qaybaha kala duwan ama system-ka loo marayo sida marka hore loo bilaabo dhirta marka la beerayo iyo system-ka ay marayso marka tusaaleyaal ayaan ka bixin doonaa tusaaleyaashaas oo aan bilaabi doono marka koobaad baabad soo qaadanaysa baad markaa soo qaadatid waxaad ku shubaysaa ciidda ciiddana oo ka kooban saddex item niistii iyo sooyashii iyo digadii markaad ku shubtid ciidda markaad bacda ku shubtid oo aad buuxisid ayaa waxaad ku beeraysaa siirkii siirkan oo loo yaqaano geedka loo yaqaano murungaha oo marisan loo isticmaalo aya waxaad ku ridaysaa laba mid labada mid oo ah haduu mid dhinto inuu ka kala soo baxo ka bacdina wala waraabinaya diiba ku shubaysa ka bacdina waxa laga yaabaa marugaas inuu soo baxo 3 days saddex shay inuu ku soo baxo labada seed aan ku riday labaduba way soo bixi karaan ama midba soo baxay midna wuu dhiman karaa marka labaduba way soo baxaan xalaha labaduba hadii soo baxaan hadho wala si kala abqaalaya laba geed baa laga kala dhigay haduu mid soo baxana geed buu noqonaya intii aan ku jirnay duubista barnaamijkan waxaanu xarunta dhirkobcinta wasaaradda deegaanka iyo isbitaalka cimilada kula kulanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo doonayay in ay halkan dhirka qaataan shaqo eelaankii wasaaradda deegaanka uu gaaray marka mid ka mid ah dadkaas baan la kulmi doonaa oo magaciisa weydiin doonaa magacaaga magacaygu waxa la sheegay ka sadeebal Cabdullaahi waa taa shirmaanka halka wasaaradda deegaanka ku kulanay maxaad u timid halkan waxaanu imid aan dhir ka qaato si aan u beero
uga beero xaafada waan gartay marka dhirtu aad u fiican tahay in la beerana waa muhiim marka sidaa daraadeed waxaan u imid maanta si aan dhir uga qaato halka goobtayada waata inta badan waxa dadkeenu faham badan kama haystaan dhirta marka laga hadlayo oo geedka in la ilaaliyo in aan la ilaalin macna bay weyn uma sameeyso ballantaadu maxay tahay geedkaad maanta qaadatay in aanu darxumaan doonin oo aad ka warhayn doonto insha allah sida waan ku rajaynahay waxaan doonayaa inaan xanaaneeyo u baxo insha allah mar soo baxayna ku tusi doonaa waa la ilaa mar dambe haddii allah rabo in waxtarka dhirta iyo maxaa qiimahooda ma ka taqaanaa wallahi kulli saan u soo doontay saaka waxaan malaynayaa dee qiimo badan kama aqaan laakiin waxtar leeyahay geedku waan ogahay waata maxaa ka mid ah waxtarkaad soran karta uu leeyahay ama harka oo kale diiniyan diintu waxay noo sheegtay qofka harsada in aakhiro qofkii beera in ajir xitaa uu ka heliyo deegaankana u quruxin qurux ay u tahay iyo bilic waata hakana timaado ood geedkan qaato maxaa kugu dhiirigeliyey marka hore anigu waan iska jeclaa gurigeega marka horeba waan beeraa dhir badan way ku taalaa mitaan ku beeri jiro misaakana aan hawsheydan ku jira aad iyo aad baad umahadsantahay insha allah waxaa rajaynaya geedkaasa inuu aragno isagoo baxayo wiilaaday oo aan insha allah kugu soo booqanno gurigaaga adoo leedha magacayga waxaa la yidhaha sidiiq maxamed xasan waata sidiiq xagga ka timid waxaan ahay gudoomiyaha dalada iskaashatada xoolo dhaqata beerida degmada salaxley saas wey waa tahay sidiiq soo dhawow waxaan ku kulanay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkan maxaad u timid maanta runtii inaan soo eego dhirtan wasaaraddu beertay ma qayb marka labaadna inaan uga qaado deegaankaygii dhir aan wax kaga bedelo insha allahu bidlahi kariim waa tahay marka iskaashatooyinkaasi intay ka kooban yihiin iskaashatooyinka dalada xoolo dhaqato beeralayda nolays waxay ka kooban tahay 15 iskaashato oo iskaashato kastaaba ay ka mid ay tahay 4-10 beerood waa sida markaa 810 beerood wey walaahi macno aad iyo aad bay weyn bay noo samaynaysaa wasaaradda deegaanku runtii dadaalka ay samaysay waa mid somaliland naadir ku ah amaba aan ka jirin wax badan bay noo kordhinaysaa annaga deegaan ahaan bilicdii waxay halkan ku beereen dhirtii harka ahayd tii farawelka ahayd iyo tii cuntada ahaydba aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaa wax badanna way noo taraysa marka noocyada dhir ay u baahan tihiin ha ka qaataan maxay yihiin noocyada dhirta waxaa ka mid a dhirta harka ah sida mirimirida maraageeni oo maraad balaadiya waxaa ka mid a babaygii waxaa ka mid a mareerkii murungihii saytuunkii noocyo fara badan bay runtii meesha yaalla hore waxay yidhi wasaaradda deegaanka u lahadeen ma jirtaan runtii wasaaradda deegaanka horumarkeeda annagu inta badan maadaama annagu nahay deegaankii xoolo dhaqato beeralayda ahaa xagga waxaanu ka wada soconnaa dhirta ilaalinteeda iyo in beerista dhirtan marka dhir badan horena runtii way noo soo gaadhsiiyeen imakana diyaar bay u yihiin inayna siiyaan insha allah anaguna diyaar baan inaan beerro wax ka faa'iiday waata marka sidee dhirtaa u ilaalinaysaan ama ballanta aad qaadaysaan inaad dhirtaa ilaalisaan oo dhowrtaan oo beertaan oo ilaalin maxay noqonaysaa runtii annagu barnaamij baanu imaka wadnaa ah hal geed halkaad ka goyn lahayd hal geed beer marka dhirteenii lafteedii baan anagu doonaynaa inaan siirhkeedii soo ururno barnaamijka insha allah wasaaradda deegaankan la soo wadaagi doonaa sogsogtii maraagii galoolkii iyo maxalaa jiicii iyo meegaagii dhammaan siirhkoodii baanu anagu hawd ka keeni doonaa insha allah wasaaraddana waan la soo waan u keeni doonaa waanay beeri doonaa insha allahu marka bedelkoodii dhirta meesha kasii baxaysa dhuxusha laga shiday amaba sida kale u dabargodayna birtoodiina ku soo celina insha allah oo dhir dibadda ka timiuna inaan beerine kuwa aynu asalka ulahayna iyagana inaan stoor ka samayno insha allah wasiirkana waan usoo gudbin doonaya wasaaraddii howlwadeenada oo dhan aad iyo aad umahadsantahay barakallahu fiik ugu dambeyn iyadana waxa aan la kulmay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada somaliland maruu shukri xaaji ismaaciil bandare waxa ay bulshada reer somaliland ugu baaqday sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhir qaybintaasi ay ku dhawaaqday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada somaliland islamarkaasna ay u dhowri lahaayeen una ilaali lahaayeen deegaanka soo fadhiisanay maanta waxa weeyaan in aanu dadka u sheegno inay dhirta diyaar tahay 200 oo kun oo geed baa diyaara gobolada iyo xaruntaba ku diyaara 200 kun geed uu isku jiraan waxa weeyaan marka ugu horeysa haadkii baa kow ka ah mar labaadka waxa ku xigaa dhirtii ay xooluhu cunayeen ee ahaa maaragtay ama geelu cunaan ama xooluhu dhan cunaan dhirtii qodaxda lahayd baa ku jirta maaragtaynu ku beerayna kaymaha iyo meelahaynu doonayno inaynu dhirta kusoo celinno ee nabaadguurku ka dhacay waxa ku jirta dhirtii midhaha ahayd ee fruitka ahayd waxaa ku jirta haduu alla guurroon yahay dhir kale oo iyaguna fara badan oo maanfac leh ayaa iyaguna ku jira marka dadka waxaanu runtii maanta ku marti qaadaynaa inay soo doontaan dhirtaasi
oo aan ku boorineyno inay beeraan oo waxaanay qaadi kareen aanay qaadin laakiin waxa qof kasta beeri karo inuu qaado waliba anagu degmooyinka inay degmooyinka u yimaadaan oo meesha ugu horeysa maaragtay haday maroodi jeex tahay degmooyinka maroodi jeex haday tog dheer tahay degmooyinkeeda haddii ay tahay saaxil degmooyinkeeda haddii awdo tahay degmooyinkeeda inay qaataan haddii aan la yiraahdo si haddii aan la yiraahdo dhirtii cusbayda kale aynu ugu guro si aynu guga biidnillaahi alkariim dhirtaasina aynu ula beegsano oo dhirtaasi guga qaybna haddii aan la yiraahdo marka tacabka faraha badan ee wasaaradda kaga baxay waana runtii wadde markaynu runta ku wada hadlaynana waxa lagu beeraa waxa weeyaan oo cashuurtiini weeyaan ayaa lagu beeraa inaad ilaalisaan oo beertaan oo si qurux badan u ilaalisaan oo sacruutiina u ilaalisaan oo ilaalisaan geedkii laakiin waxaan idin qaadi karayna aan idin qaadin oo aanay idin intaydu meel iska dhigtaan aanu geedkaasi halkaa ku dhiman oonu ku silcin oonu kuna dhimanin marka waxaan leeyahay dadweynaha gobolkasta joogaanba insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim inay dhirta qaadaan oo ay beeraan inkiyo dhirta nagala shaqeeyay nala beeray nala ilaaliyay daaqa nala ilaaliyay way hadda daaqa aad ilaalin weydo ma jirayno inaguna waxaa la daaqayaa waxa weyn xoolaheenna bay noo daaqayay waxa yar aynu dirano ama aynu cunayno weey xoolaheennuna in qof iska ootay oo dhul iska ootay de geedkii gooyay oo dhirti ku dhex taalinaynta gooyay oo iru waa ku oodaya halkaas oo kala dadkaas oo kala wadadkeen iska qabanayno hadii aan la yiraahdo laakiin waxaan idin ku boorinayaa inaad deegaanka ilaashataan inaad daaqa ilaalisaan dhul daaqsimeedka ilaalisaan waayo maanta xaaladeenu ku jirro waa adduunyada oo dhan waa ogtiin xaalka Soomaaliland ku jirtana waa ogtiin xaalka geeska ku jirana way ogtiin marka mar walba waxaan idin ku boorinayaa inta yare ilaahay markuu ilaahay wixina siiyo deeqina siiyo deeq roobina siiyo inaynu ka faa'iidaysano waa taariikhii siyaalintaas baan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo todobaadkan aan ku soo qaadanay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland oo bilowday howlgal ay ku qaybinayso dhir gaaraysa 200 oo kun oo geed oo lagu talagalay in xilliga lagu jiro dayrta in dalka lagu beero barnaamijkan digiye intaan mar kale dib ugu kulbi doonaa inta hore saw Cabdi Axiis Ciidid Cilmi oo idin ku dhaafaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Yare tu yade